xisbiga wadani uu sheegay shacabka in wada shaqayntii iyo muraaqibintii ka joogtay ama howlwadeenadii ka joogay xisbiga komishinka qaranka ay joojiyeen, isagoo markaa tabanaya cabashooyin iyo codsiyo usoo gudbiyey komishinka qaranka inaan jawaab shaafiya laga siinin. Saa daraaddeed komishinka waa wada hadlaynay labadii cisho u soo socday, una mahadnaqayna runtii dulqaadkay muujiyeen. Waxaan isla garanay oo ku soo gumaanadnay in la dhegaysto dalabyadii iyo codsiyadii xisbiga ee ku saabsanaa doorashada guud ahaan gobolka Marojeex, degmooyinka Gabiiley iyo degmooyinka iyo degmada Hargeysaba, dalab kaya ku saabsan gobollada kalena in qoraal ahaan aanu ku gudbinay insha allahu jawaabna aan ka sugi doono komishinka haddii ilaahay ka dhigo. Waxaan soo isla garanay inaanu soo celinno si loo sii wado tirada guud ee gobolka Marojeex labada degmaba, degmada Gabiiley iyo degmada Hargeysaba. Waxaa kaloo deesaa ka warqabtaan arrinta ku saabsan buugga. Waa buug soo galay gacanta xisbiga, shacabigana aan usoo bandhignay. Komishinku maalintii hore jawaabta bixiyeenna waa ogeydeen, laakiin waxay caddeeyeen in buuggaasi uu ka mid ahaa buugaagtii iyagu ay lahaayeen ee ay u talagaleen doorashada. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u sheegayaa uun dhammaan taageerayaasha xisbiga in codsiyadii komishinku ay aqreen inay tixgelinayaan hadday tahay Marojeex iyo hadday tahay guud ahaanba dalka. Waan u mahadnaqaynaa taageerayaasha, waxaan siyaasadda ku wargelinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga haddii ilaahay ka dhigo. Taa Hargeysana waa la bilaabayaa, kuwa kalena jawaabtii iyo tixgelintii waanu ka sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan komishinka haddii ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bulshada runta gaadhana haddaad caan noqon weydo oo calaamasaar heli weydo, calafku waa xukun eebbe ee cudun baa heli doontee cagaha la dhigtaaye. Ha canaano nasiibka, ha ceebayni garsoorka, bulshadaada ha caayin, hana beerin colaadoo nabadda ceel ha ku tuurin.